galmada habeenka koowaad waa habeen cajiib ah galmada habeenka koowaad waa habeen ka duwan habeennada kale sabab sababtoo ah waa habeenka ugu quruxda badan nolosha waa habeen taariikhi ah oo ay mudan tahay in taalo loo samayso had iyo jeer raaxadda guurka waa macaan laakiin waxaa ka wa ma wa sii macaan galmada habeenka koowaad marka aad habeenka koowaad raaxo samayso weliba adigoo aad u degan habeenkaasi waxa ay noqon kartaa habeenka ugu quruxda badan noloshaada sidoo kale marka aad tilmaamahan raacdo waxaa xaqiiqo ah in galmada habeenka koowaad ay noqon doonto mid leh xiisogaar ah habeen cajiib ah oo ka duwan habeenada kale qormadani waxa ay sidoo kale kugu dhiirogelin doontaa in aad diyaar u noqoto samaynta raaxada ugu macaan bilaa cabsi galmada habeenka koowaad waa habeen muhiim ah oo ay waajib tahay in aad wax ka ogaato laakiin waxba ha ka welwelin wax walbaa inta ayaad ku baran doontaa tobanka waxyaabood ee la sameeyo galmada habeenka koowaad kow u noqo diyaar raaxada galmada habeenka koowaad galmada habeenka koowaad waa habeen cajiib ah oo ka duwan habeennada kale waxaa kugu cusub wax walbaa inta aadan galmo la samaynin lamaanahaaga waxaa fiican in aad isweydiiso yaad u samaynaysaa raaxadda galmada ma adiga ayaa rabo mise lamaanahaaga dartii mise waxaad ku fikiraysaa waa uun raaxadda galmada habeenka koowaad maxaa yeelay saaxiibadaha oo dhan ayaa sidaas sameeyey adna waa kugu waajib in aad raaxada galmada la sameeyo lamaanahaaga marka aad galmada habeenka koowaad samaynayso waxaa muhiim ah in aad go'aansato in rabitaanku uu ka yimid dhankaaga oo aysan kaa ahayn waa la sameeyo uun galmada habeenka koowaad xaqiiji in ay kaa tahay boqolkiiba boqol in aad diyaar u tahay in aad samayso raaxo bilaa cabsi ah raaxaddu waa dareen ka yimaado qalbiga haddii aadan diyaar u ahayn habeenkaas waxaa laga yaabaa in aadan si fiican u raaxaysan lamaanahaaguna uu ku fahmo kalad maxaa yeelay kaama muuqato wax rabitaan ah haddaba haddii ay cabsi kugu jirto habeenkaas diyaar uma tihid in aad galmo samayso ao raaxada galmada habeenka kwaad kala hadal lamaanahaaga mararka qaarkood ma ahan wax fudud in aad kala hadasho lamaanahaaga arin ku saabsan raaxada galmada laakiin waa wax aad u muhiim ah waxaa shaki ku jirin habeenka ugu horreeyo in aad dareemayso xishood iyo welwel -wel taasina waa wax caadi ah ma tihid qofkii ugu horreeyey ee sidaas dareemo dhammaan waynu soo wada dareenay isku dey in aad lamaanahaaga ula hadasho si daacad ah oo aanan xishood ku jirin u sheeg waxa aad markaasi dareemayso waxaa laga yaabaa in aadan hubin samaynta arrintaasi laakiin fursaddu ay aad u qurux badan tahay dhammaad haddabo daawadayaal muuqaalkan halkaaha inoo joogo tobankan qodobna waan soo dhammaystiri doonaa insha allah haddaba haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan fikirkaaga hoos nagula wadaag qayb talabaad ee muuqaalkana waan soo gelin doonaa mar dhow fadland kusoo biira kanaalkeena kingi m d offichiyal sii sheer gareeya muuqaalka tan iyo kulan dambo nac salaamo